gendile ma hayta intii soo qorsaran qabay toreyna olol in kusuri torele ma afka in kusuri magdama oo maalanka sendhi intii kursimay baangad koranka jeey booliska Soomaaliya ayaa shaaciyay in gacanta lagu soo dhigay nin ku eedeesan dilka Allah u naxariistay Macalli Ibraahim Cusmaan oo shalay lagu dilay xaafada weedo deegaanka Chris Valley ee duleedka magaalada Muqdisho ninka magaciisa ayaa waxaa lagu sheegay Muqtar haddaba warbixinta waxa ay ku soo gudbinaynaa qaabka uu suurta gashay soo qabashada ninkaasi ku eedeesan dilka Macalli Ibraahim iyo sidoo kale Macalli Ibraahim iyo saameynta uu ku lahaa xaafadii uu ku noolaa ninkaasi Muqtar waaye naftirkiisu waa ha si Muqtar waa oo nabacay jiray oo nabacdii jiray oo tabliiqa oo dadka uu xaafada aadi jiray uu ahaa waxay ahayd dhacdo argagax leh ninka dilay Macalli Ibraahim ayaa la sheegay inuu u adeegsaday dilkiisa toore iyo baangad sida uu sharaxayo Aadan Xuseen Aadan oo arkayay marka dilka uu dhacayay gendile ma hayta intii soo qorsaran qabay toreyna olol in kusuri toreyle maad afka in kusuri magdama oo maalanka sendhi intii kursimay baangad koranka jeey madii maalan Ibraahim dilay anis soo kursinay maana meel baalon misaaad goon reejay inta sunayda baalan irid toog dilay Ibraahim ibtoon ka dilay madii afka mudoon wani baangada jawaban qortan qorowey tasani goob joogay waxa tani hay madii boorsay baangad hayn hore aan gaantay marnaa jilan dhangaansi baray baangada aan toogday maana raab ko waxa uu yiri toore ayuu ka geliyay afka iyo caloosha kadibna baangada ayuu surka kaga dhuftay waxa uu sheegay aadan in uu ceyrsaday ninka dilay Macalli Ibraahim balse uu u taag waayay qabashada maadaama uu baangad watay isagana uu farmarnaa aadan waxa uu inoo sheegay in maanta uu ku arkay isgoyska laba dhagax ninka ku eedeesan dilka Macalli Ibraahim haddaba maxaa dhacay waxa uu sheegay in Muqtar uu isku dayay inuu ka baxsado gacantiisa balse dad meesha ka ag dhowaa uu la kaashaday kadibna ay geeyeen saldhigga degmada Wardhigley mooti ka daba gaane mootada qobani ha kadibna marka dambana man arni mooti sarni saldhiga oo wartana dajeyni meelan ninkiri siyaak baa imadiyan intee oo qobani bangada kasi bangada san gakdila kasi marka kadib hab saldhiga jeeyni toori say lan gidlay iyo sidii dhigin loho mar yar oo mar baati ka doogna kasiibni Macalli Ibraahim ayaa ahaa nin ku weyn deegaanka isaga oo ahaa aasaasaha masjidka oo imaamka ka ahaa iyo dugsiga oo macalinka ka ahaa Sheikh Ahmed Maxamed Muuse oo loo yaqaan Sheikh Ahmed Al-Jawhari waxay ahl yihiin marxuum Ibraahim waxa uu inoo sheegay in macalinka uu ifka kaga tagay lix caruur ah iyo hal xaas waxa uu tilmaamay in ay dalbanayaan in loo qisaaso waxa sidoo kale uu sheegay in eedeesanaha uu horey nin ugu soo dilay dalka Yemen isla markaana uu ka soo baxsaday xabsi ku yaala waddankaasi sida uu sheegay maashaallah horto ninka waxa waaye ninka walaalkay ah ee garabkayga taagan oo jamacada masjid ka tirsan wuxuu ku qabtay isgoyska laba dhagax ay ku qabtay kadibna wuxuu sameeyay inuu la xiriiro saldhiga marka boolis uu keeli karo ugu dhawaa saldhiga warta nabadda ayuu noqday saldhiga ayuu la xiriiray booliska saldhiga joogana waxa sameeyay ninkii ay soo qabteen wayna soo xireen ninka waxaan codsanaynaa wixii qabto diinta islaamka in loo marsiiyo diinta islaamka hadaan anagu nahay ehladii waxa waaye maqtuulka qofka la dilay ehelkiisa hadaanu nahay saddex arrin un beeno ogolaanaysa imma ninka in aan iska cafino oo aan iska siideyno waa imma in aan diya ka qaadano waa imma in aan qisaasano ay diinta islaamku noo balkii ijri noo ogolaanaysa marka anaga waxaanan qisaas ahayn kuma qancayno dawladda waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ninka in ay noo qisaasto tiirkana ay noo geyso Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Yare waxa uu sheegay in rag uu ku jiro isaga uu u hanjabay ninka ku eedeesan falka dilka una ahaa tabliiq dawladda ayuu fariin u diray ruuxa hadda wax dilay xaafad waxaa loogu yaqaan Macal Muqtar ama Shi Muqtar loogu yaqaan misaayid halkaas asli joogi jirnay baani Macal Muqtarka iyo koox kale intaan Ramadaanka la gelin ayaa wuxuu tagay dukaan meesha ku yaala aan ku adeegto ani iyo macalin kale la yiraahdo Macal Muqtar Macal Umar dukaanka qofku joogo waxa la Xasan Maxmuud la Xasan Maxmuud waxa meel igu sheegtaa Maal Cabdiraxmaan gurigiisa isheeg oo maxaa ka rabtaa ninkaas waa idulmiyay cadawgeygu waaye Maal Cabdiraxmaan meeshaan ku arko waa inaan baangadaan qoorta miryaa labadaas qofood mana dhaafaayo mana dayn doono Maal Cabdiraxmaan iyo Maal Umar
شلي مركي إيه مع إبراهيم تعسيدي سد عادي ديل كيس الدعيبو حسن إسواعي أنا نحسن وتعسيدي ديل كي مع إبراهيم أنا كان حسنة وحسن هذا إيش يعني إن النفط كي يبقى كيس كي يبوقي مع المختار أنا كجر إيه لا مها أمني جد دولة الصومال وحلايا نينكاس هدي لقبتي وفليلا الحمد وحكى لي إن بعن إلا قصاص معنا نينكاس وإلا دلا أو تيرك اللي صوصرة سواح كلام ما بغلابته إنكم ما قبوه بيسبا قوة أها مساعد كجين كده اللي صو دمية وجو جري تدكو وعي جري ووعد جري مساعد كالهداية وآدي جري سد حمالم بو بح جري أفرتم بري بو بح جري نينس كحماش وقارقع عنكو حماش مو أها جري لكن ني مرول وعدنا ما أنت سواح واحد يدو ست ترتيب ووعديه ما أنت كالوحيو لهاي هي ولا دان لاقي علم واسكت أوديله هيمل هذا اللي يعلن وادله معلم عبد الله حق اللي هجر امام سعيد كاس امام كان هدم فيكس واوه هجو هذه معلم كان نفدك يسوى وادله معلم انت هدو صفة وعدي ومعلم انت كان وحو يسوى هاي هنجبات هيمل انديله هيمل انديله علي نور ومؤدن كي مساجدك الساقونا راوع وسو غاري جيست كلنا وحو هاق عن يريه امام كالدلي وحالا قد بيبا يا اسبتال كدعوه او كويا لدولاتك مقدشو ولالكي ايا انوغا ورم يا حالا دو كسوغن يهي kala yarka walaalkayga ah Ali Noor Muumin Umar oo ahaa gacan yaraha macallinka sidoo kale asigana dhibaato soo gaartay dhibaatadaas oo ah in baangid loogu dhuftey qoorta sidoo kale gacanta ay laba furad ay maqan yihiin markay dhibkaas oo shalay 12 markeeda dhacay ee anigu jiifo Ali soo kiciyay leey dhahay ee Ali wuu dhintay Maal Ibraahin wuu dhintay markii aan ka soo baxay anoo garan imaam uu wato oo kabal aan ah marka soo baxay masaajidka ay imaaday gurigeen masaajidka kuma fogo marka masaajidka imid waxaan arkay Maal Ibraahin oo miid ah Maal Ibraahin asaas soo qaaday waxaan arkay inuu asiga lahayn wax naf ku jirin aad baan u naxay kidib hadana Cali ayaa soo xasuustay Cali waa dhanta markii la dhaamay markii macallinka aan arkay Cali hadaba ilo oo yarka walaalkayga ah marka waa dhibaato aad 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 ugu naxanay ilaa hadda aan sidaa ka dareemi kirtiin aan la arko gaxsanahay الحمد لله يركي ولا لكي هذا وروني هاي سبتالك وجود راويلي سبتال دعاء وكيا لو اتبي لها مركا الحمد لله سدوا كلو حن آد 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 وغفر حسنا هاي نك جا عنك يجلها ها عم دبات سدار كح لجيستي إن جا عنك دولو دكجرا عم يدمن البوليس تأي صاق بتان أي جنوا عن ليه هاي وكم حسنين إن عكلا ورك صوب بحي بوليس كصومالية أيا لغوش جاي إن عدالة المرسين دونو ننكا كو إيدي سن ديلكا إمامكا مسجد يدعو عم مؤدنكا مساجدكا كاسي أو كدعاية ديغانكا غرزبالي غارهان حافظ دويدو دولاتكا مقدشو زكري أحمد موسى تيفيك شبالة مقدشو